السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة وسود وين؟ إن بلاس بين عرق. مدير بان حلكها وذي وحبيس كتشوبي بري يلا ورعشو. يا ترى وين كان رعنا؟ إذا نوى تبي سيرنا كان رعنا أنا نوى تبي. بعد مدد غير وحي ترى مك. أنا نسقورها نوان إذا كل يري. مركة كوبان وحيلتها وحول وحول ورايا ما يحضر بالجريدة. لما قال لي ضلك قديس وي في عنتها وي سوانتي وي تيران ضل والبا كلا عبشو يو حيارو هذه تيران قران سامي او تيرا تدي استلاء او لا وقفوا استلاء تيغا نو هذا الله بركدا امر لي ربي راسك قبصدا بقولك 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 حاجة سياسة صدى حزب قران باتري oo jooga oo dalka saad ka mas'uula laba waa mu'arid midna waa xaakim oo naka wakiila xilkuna wuxuu saaray xaakimka xisbi xaakimka inuu xisbiyada mu'aridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan anna taa diyaar baan u ahay waan wada shaqaynay oo waa isaragnay ولو حزبنا ودري وكرا أنا حين كيجو أنا أدو فرفرناي مروا يسرقناي سو هناك سبان وكرا تجناي إن أنا نسوا نقول نوض شقينا وكل شيء ني ديار هواونا حزب قوي عد وض شقين وعمان قد حيس وحن وقال الله هاي تساله هذا دليش هذا يروح حلكو ذم عارض القتال وانو شقين maalintii la idaariyay waxa isbedelay oo dhamaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamay waxa la idaariyay inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aan doonmo aanu siinahay waana waxaynu ku dhisanahay dimuqraadiyadda dowladnimadu nuxurkeedu waa intaa mas-uuladaas aanay saarinta waana fuliyaa waana fulinayaa bini-aad baan ahay haddii aan gafo toosin baa laygu leeyay waxaan soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay xisaab noqdaan ama af umadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin mujtamaceen waa badayah dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata si aan u dhisanahay mujtamaceen culimmadu qayb weyn bay ku leedahay dadka tujaarta lacagta businessmenkuna cod weyn bay ku leeyihin bulshada raidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay intaba waa gool hado markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay waa tala badan waxaan lagu soo ururiyaa xisbiyada xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa waxaan leeyahay qof kasto muddo karo hadlaya da ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan ama xil ummadda u haya ku doonay ahaade markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa ummaddu baa qiimeynaysa waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaan isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayay iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan aakhirooda iyo adduunkooda midna waa wanaagsanaa mujtamacuna uba wanaagsanaa xisbi ran kagaba wakiil ahaa xukuumadda kagaba wakiil ahaa eh waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan intaa u dhaafi maayo odayaasha hadduu sheekh yahay hadduu madax dhaqmeed yahay hadduu aqoonyahan yahay hadduu midnibaacmitro yahay hadduu isirsaatig yahay hadalkeenu ku hadlana waa mid qaranka u daran u hada haddii la isdhaliinayana nidaam milgaha ka baxsanaa waa inu hada wixii fidna iyo tafaaruqa waa ka soo horjeednaa xil baa naga saaray inuu ka lahanaa dadka fitnadooda laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa waanu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii laisu keeni lahaa ee afid milga dhex abuuray taa hadallada duurduurkee maanta dhexdeeda ka jira waan kale nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo soomaaliya soomaalida iyo soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu somaliland nahay somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay somaliland kusoo duushay caalamka waxaan u sheegaynaa somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a somaliland gambaruu ka dhaqaaqay tuu ka raqmu tagay labadu waa somaliland ciidanka somaliland iyo dowladda somaliland iyo shacabka somaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda
هذي وح كقب صنايع إيه هذي ملك الدقيان وسمالنا عالك واحد وش يجينا كمان نحد قبين سومالي سوماليا حدود كي 1987 لسميه الدولة الاستعمار كسميه أفريقيا دم كده قنتي أفريقيا دم الحياة كمان نحد قبين كمان قد بينه أولاد وما تشيده إن أرمان تأولاد عدنا لقاله وما تشيده نودر ماها يجا نودر ماها ما أنت الصومالي يستعمل هذا الموضوع أولاد متاكية دقاله هو يري بربر بضم كسوة كمانية تذكر ما أنت وحب هاي هرمر بيو عافمات وحبرشة شقو الصومالي لا دوحن وش يجينا عالم كورن يستعمله أنا قد قال ديار منهم دل كذي يرجعنا ولي بحال كإمك عيدك تجي هاي تكرر تدبات كيلومتر بحد كي أتلاه دستور كسومالاند وحو قريا إن حكومة سومالاند أي صاحب سكتور حدودها سومالاند حلك لي داريبا كمت دستور كاي فراي بارلمان كاي قدوة شوغة شعبور هاي قدوة شوغة وان حدود لطر وحن كدوة حدود يرمو تغرين بتقلي سومالاو قرام باينو أبابو كاكسعودة إقرامالي قسل كاكوهاية إذنان لصور دووي wax alliye wax maanta dagaalka loo abaabulay garameen haddii mid tahay suurtoow meesay waxba yeynan isku maaragtay isku soo wareegsan hadal haddii micnu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin anaga muqdisho oo hoos Soomaaliland ma jirtee oo waa gobol Soomaaliya kamida walaalow horta jiraba waa Soomaaliya waxaan leelahay taas mid ku suurtoobaysa maaha wanaagna ka imar maayo haddii ay taasi ka fikrad tahay oo ay ka go'tay inay soo duusho oo tiraa Soomaaliland baan oo ku muqoonaya waxay Alla ka dhigeen qol difaac baan diyaarna dalkay waa daafacayna Soomaaliland dalkeeda way daafacaysa iyo waa isu dhal oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysa waxaan noo ogol xeerka caalamiga ah waxaan noo ogol ka afka ka dhaxeeya waxaan noo ogol ilaahay nagu awray dhulkan ee isaga mooye aanan cid kale ka magsanay waxaan ku talaynaa anaga talaa Soomaaliya muqdisho rag ka talaya waxaan leelahay waxa inoo dara inaan wada hadalo oo wixii naga dhaxeeyay aan kala guranno dhexsana ka warbaro waxa hadal bilownay hadalka kamaydan ahayn daacad kamaydan shaqeyn waxa ka dhigtay waqti lumis haddaan Soomaaliland waxaan uga go'an oo aan aaminsanahay wixii khilaaf ah oo kala tirsanayno ama arrinta dhex taala inuu ku dhimanow wada hadal haddana wada hadalkii oo leen ugu dhaxdhaxaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka cidii doortay waxa aan diyaarna gartaydu waa noo go'antay waa naga cadaa waa noo dhantay mar labaad waxaan ka deeyna hadii aan soo weerarta oo xad ka soo talawdaa anagu ilaala kaashana waxaan hubnaa sida aanu horeba ninka soo rogo nagu soo duulo uga adkaan jiray aanu inaad ka adkaan xad kayagina waa tagay hadda soo duushaan ogaada taa taas ka hadlay qodob kale aad ee ummada Soomaaliyeed ay soo weysay hadana xukuumadda nahay waa sicir bararka waa faqra waa dhibaato inoo taala waan ku jiraa waan inoo waan inala taf dheeraatay hawsheedii waxaan filayaa laba saddex cishe soo socda in uga soo baxayo wixii lagu doonay lahaa umadooda maana ka seexan waa nagu cuslaatay waa taf dheeraatay waxaan u baahanahay qorsho aan soo noqonin oo aan qalad ahayn oo laabla ka ahayn laga bogtay cidda khusay soo dhamay ka wada hadashay cidda aqoon la biday lagala hadlay iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan in hawsha uga jaro waa hawl culus dhibaateeda leedahay xooluhu waa xidhan yihiin halka qoray lacag ka la adigana xoolaha yahay waa dagaal galeena in inaanu furo inagana waxa ino wajiga shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha ee haysta inaanu gudigid sameyno oo ugu yaraan aynu yareyno waxyaalaha faahfaahsiga ee qaadku ku kowkay 500 milyan oo dollar ilaa 700 milyan baan ku bixinaa qaadka sanadkii bal maanta qiyaas tawan yareey kara qof walba wax qaam kara waxaad qaadka haddii labada mid soo mid ka dhigto qoyskaaga u haraysa waa dhaqaale koris waa koobkeeda aad tii ka haysta laba
cimiladu way nagu yaraatay, way roobku yaraaday, wax soo saarku yaraaday. Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 mm ama 500 mm rooba, 300 bay ahaa ama 200 mm. Xataa garab iyo mabaxaan iyo arabakhidi ma bixi karaan bay aad yahaan. Magaalada Hargeysa la joognaa 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365 maalmood ee sanadka inay heli jirtay 900 maalmood roob, ugu yaraan 80 oo sanadka imanaya ilaa 400 mm. Sadexdii sano u dambeeyay Hargeysa mar roobka yeesha waa 20 isha oo weliba aan ahayn roob tayisa oo mira wax soo saara. Xataa daruuriyo dib joog jiray noocii daruuraha ma jiraan. Waxaan u baahanahay qaran ahaan inaanu fikirno oo dhibaatooyinka dabeecadda inoo keensa ka hortageeda iyo saan u noolaan lahayn ee la roobka xoolaha inoo ku xidhaaro way yaraaday. Dalagii inoo bixi jiraad kaana ma baxo, waanaanu dhaqanahay dhulka loo joog doonaa inaanu ka fikirno anagoo sugan. Dalal badan baa naga roob yar oo laga yaabaa inay 100 mm sanadkii helaan oo haddana nool oo wax qada oo wax beera. Tunisia ka mid ah, Israa'iil baa ka mid ah, qaar badan oo kale ka mid ah. Waxaan u baahanahay inaan aqoonteena u jeedino war cimilada isbeddel sare u noolaanaa. Laakiin taas waa istaraatiijiyada taas cirbararka maanta labada shay soo socda, saddex shay wax naga soo bixi doona. Laba safar oo aan ku tagay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray. Anagu waxaan loo tagnay Soomaaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo eeyuuda idinkaa jaaran oo xogaala garteeda waxaan loo qaado. Soomaaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo wax ku tiidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Soomaaliland waxay tirsanaysaa 30 sanadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay 26 sano dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diiday yahay inay tallaabo horumar qaado. Soomaalida lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, lagu ammaano ma baahna. Waxaan ka codsaday garteeda in la qaado Afrika iyada la gooyo, waan ku xoojinay oo ku codsaday jaalku inuu horgala. Sana aniga ku socon karay Soomaalida anaa ku xukumo in Muqdisho laga yiraahdo oo gurada laalaato ku socon doon. Aad baan isku afgaranay, waanan ka sugaynaa, waanan daba joogaynaa. Taas in la ogolgasho talo arkiya Soomaalida qeylada, waan halka aan u aragno inay Soomaalida xoogga u saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo kale hallo iyo wada shaqeyn iyo wixii baa mid raas dhaafsan kara ayana waa ka hadalnay inaga raali raba waxaan caalamka u yibeynayno hadii baa mid raga dhaxaynay inuu soo saaro dalka baraka jira galbeedka ee soo bilaabay. Saddex sano kor weyn oo la wahayay iyo jidda galbeedka waxa ka dhacay TTV soo taagan. Xalafku waa dhamaaday, xoolihii way dhimanayaan. Horta ilaah baa inoo soo gulman kara, ilaah baa cadsku dhan kara, waa ilaah waa barayada. Isku tashina waa baahna. Cimilada isbeddesha dhib badan bayna u haysaa, nolosheenna oo dhan bay bedelaysaa. Abaare waa soo noqnoqonaya, kuwa kale way soo noqon doonaan. Caqligii iyo tamartii iyo istoogii iyo midnimada laga rabaa. Waa gudbinaya dowladda waxay taagtayda. Qodobka ugu dambeeya saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo anagu isku shaqaalna, shaqadeenu way isku xirantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafadda ahaan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas-uuliyad baana saaran. Is-ixtiraam baa naga dhexeeya, is-dhegeysi baa naga dhexeeya. Inaan wada shaqeynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan wada wixii midmada oo dhexdeeda cabasho soo galan inaynu isu nimaadona ka wada hadlayno saxaynu ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintana inaan tusinaynaa qaranka hawsha u haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysan imaan idin ognahay. Mutadawiciin baa si marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso. Raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60-kii soo bilaabay 70-kii 80-kii nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigma jiro nin waliba isaga oo madax xarifaayo oo ciraysta oo bilaarsan boobash ku gala ragga magaalada jooga oo fiirsan saxaafadda ka shaqeeyey
waxaan u qabaa ragii ragga ku dayday ee wadada maray inaan muwaadiniintiin dalkooda u shaqeynaya ee aanan guri doonin waad ii qiraataa waad ku garan weynataa mid beer isku afuran weyna idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku hayaa maskaxdada iyo warkaan rabaa inaan la siiyo anaga warkaa waxaan arkaa midna xaq u leedahay midna aydaan igu lahayn qoyska reerka odagay islaantii caruurtooda waxuu gaaraa jira jaar ku dayn farageliya maata waanaga sugaa kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaysay sirteeda xaq bay u leedahay inay ilaashato haddii kala tartami kara mayso dubacad kaga qaran dhan iyo dowladdina wixiisa oo saxaafadda iyaaladda shaqay kari maayo caalamko dhan baa taa dowlad kastaa sirtu hadal warku wuxuu leeyahay intaasoo qaybo warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in iminka banaanka la dhigo adigu haddaad heshana aad ogtood qarisa weyn aad hayso hadduu qaranka waxyeelayo anna waajib wuxuu farayaana sirta qaranka waanu ka simannahay kaama dal sharci labadeenu dalkeenna wixii dhibaayo waynu ka ilaalina inaanu taa isla garin baa wanaagsan ta labaad waa waktiga qof walba waktiga ilaahay siiyay isaga u xora anigu goortaad toostay iyo goortaad kamarada soo qaadanayso iyo halkaa tegaysa inaan kuu sheega xaqmaha adda xaqa igula dinaa tiraahda iminkaana warkaa doona ila hadal odiya yeedho waan dilaga watisaa kolos qabalina inaanu qodobada ka heshino weyey aad baan idin soo dhoweynayaa intaasaan la gola imid waa ku mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu